يا حسبك معارضك وضني مدني حرص عالي حاج حسن أي ساك حارق كتري حفيز عصوا حسبك معارضك وضني كوي لندن حافظ تولي المجال ده برعاء مناسب وضني القفر أي حفيز يدني أي واحد كسر قيب قري تاجر يا حسبك وضني وارنج وحال قازك هاللي مسؤولين تقيب توين كقاتي فرست حفيز وحنو كسر دوين إن هذا النهاي بيش حسن أحمد أمر غير صالح إدني بسوي قانو إن جورجن oo u furan aanu furnay oo aan ugu tala galay in aan ugu kaambeen gareyno xisbiga wadani aan hadii aad maanta dalka waxa ka codeeya dumar iyo waxa ka horeeya iyo rag raga dhalinyaradaaba ka codeeya maanta reer saalax intii dhalinyarada ahayd iyo intii dumarka ahayd dhamaantood waxay diyaar u yihiin inay codkooda siiyaan oo ay run u siiyaan xisbiga wadani aan haweenkii iyo dhalinyaradii iyo dadkii codayn jiray halkan ay taagan yihiin odayaashu waxu ma codayaan dhalinyarada codaysa dhalinyaraduna waa u diyaar wadani ee wadani cabdiqadir dhuucil inankii haystay in hadda loo aftuubay kulmiye uu aftuubay oo lagu riday saldhiga october uuna ku jiro sabada iminka ma garatay annagu yacni cidna ka biqi mayno cid kastana runtaan u sheegaynaa cid la aftuubayo dambe ma jirto kaana haddii aan iminka si muqadisa loo soo daynin oo dhaba loo soo daynin annagoo sidanna magaca yaga annagoo sidanna jiritaanka yaga annagoo sidanna wadaniyada yada wax ayaanu doonanaynaa haddaan si dhaqsaana loogu soo daynin ninkaaga la xiday waxaanu nahay horta nimankii bixiyey guriga wadani uguna beeqay iyo jegada bilidhiid waxa weeyaan waxaa nalagu xurayaana waxa weeyaan naftiina iyo maalkiina maxaa xisbiga dadkii dalkiiba boobay ah waxaan weyde waxa weeyaan dimuqraadiyad weeyaan wadanku waxa weeyaan dowladda somaliland ama xisbiyadeeda 15 sannadood bay jireen anigu waxaan ahay guddoomiye dhalinyarada ciyaaraha ee degmada bilidhiig waxaana 15 sannadood ahaa xubin ka mid a xubinta dhalinyarada ee gobolka ee kulmiya ugu firfircoon laakiin siyaasaddu waa isbeddel dan joogtaa ma leh saaxiib joogtaan ama leh dan joogtaa bay leedahay maantana waxa weeyaan wadanka dalka waxa dan iyo dalka dadkii dalkaba danu ah xusbiga wadani ugu dambayntii waxaa munaasibadda soo afmeeray hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee wadani xirsi cali xaaji xasan waxaana uu mahadcelkaas oo ka shaqaysay furista xafiiskani allahu tacaala xadhigaan ka jaray waxa weeye xaafadda tan oktoobar ama eriya tawalli waxa weeye aan guryo badan hore ka furay insha allahu tacaala wuxuu ka mid noqon doonaa guryaha wadani halka kan ka shaqayn doona dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaashii raggii dadkii soo agaasimay ee gurigan ka soo shaqeynay waa ku mahadsan yihiin haddaa la ka dhigo shaqadiina waa bilaabaynaa waqtiga kaambeynka uu soo dhow yahay hadda waa xilligii diyaargarowga guryihii baynu diyaarinaynaa waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba inaynu dhalinno waxaynu doonaynaa dowladnimo wanaagsan oon qabyaalad ku dhisnayn waxaynu doonaynaa dad walaala ah iyo dal walaala inaynu samayno oo waxa weeye aan magaalo aan kala qaybsanayn burco aan laba ahayn ee midabaynu doonayna insha allahu tacaala haddaa la ka dhigo dalko aan qaybsanayno midabaynu doonaynaa biidni illahi tacaala aad baa u mahadsan tihiin aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin gurigana insha allahu tacaala allaha barakeeya wuxuunoo noqon doonaa xarumaha aynu ka shaqayno haweenka aadka u agaasiban runtii hablaha u badan ee halka jooga aad baa u mahadsan tihiin dhallinyarada intii ka soo shaqaysa axmed yuusuf cabdi axmed shaafi tv ga caalamiga ee somali news tv burco